Hei, velkommen til norsk klass leksjon 39. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sådå er det ardeida 10 kamid 10 dina luqadda norwegiga etterhanna hanoha. Man tuha qadna dona klokka. 10 kan qadna nina wa 10 ki soddan iyo sagalad. Klokka norwegiga ad ayo adak tahay markay nukoto luqadda norwegiga. Lakin, inshallah waxan isku dayi dona in aan ugu yaraan wax ka sharaxo si aad u fahantaan. Luqadda Norwegiga markay noqoto clock markay tahay saacad markay tahay waxa ugu muhiimsan ee saacadda hago waa laba qaybood oo ugu waaweyn labadaas qaybood ayaan mid toos u dhaxmari doona dhex istaagi doona qaybta ugu horeysa waxa la yiraahdaa heel oo saacadda markay tahay ay buuxdo qaybta labaadna waa hal markay saacadda kala bartahay 30 daqiiqo markay dhaafto marka saacadda markay ay hal tahay sida aad arkaysaan ama aan idin sheegiba saacadda markay ay ay tahay nus saac markay tahay waxa ay hagtaa labadan qaybood in saacadda marka ay buuxdo ay heel ay tahay clock ay tahay waxa ay hagiisa saacadda buuxdo waxay hagiisa labadan qaybood oo ah qaybtan over iyo qaybtan boo oo ah qaybtan ay dhaaftay saacadda markaasi la jooga iyo qaybtan oo dhiman saacadda soo socoto labadasi qaybood waxa hago saacadda marka ay tahay heel markay tahay waana markay ugu fududahay in la barto ama la fahmo ama laga sheekeeyo oo ah tusaale saacadda waxay dhaaftay 5 daqiiqo saacadda waxay dhaaftay 10 daqiiqo saacadda waxay dhaaftay rubi oo ah over iyo qaybtan oo saacadda waxay dhiman tahay 15 daqiiqo saacadda waxay dhiman tahay 10 daqiiqo saacadda waxay dhiman tahay 5 daqiiqo saacadda waxay dhiman tahay 2 daqiiqo marka labadan over iyo po waxa hago waa qaybta ugu fudud saacadda markaad baraneysan waxaan hago saacadda markay tahay heel markay tahay ay hagta labada qaybood waa qaybaha ugu adag ee saacadda markay tahay ee adag tahay qaybtan waa boo qaybtan waa over waxaana hago marka saacadda ay tahay nus saac laakiin af Soomaaliga saas ma aha sidoo kale ingiliishka saas ma aha laakiin Norwegiga waa muhiim inaad barataan labadan qaybood oo ay hagto hal ay hagto nus saac ay hagto نص ساعة واحد دي منتهى لباتن نص ساعة واحد دي منتهى 8 دقيقة نص ساعة واحد دافت 8 دقيقة نص ساعة واحد منتهى 5 دقيقة نص ساعة واحد دافت 5 دقيقة يوحي لما ده وانا قاد بمهي متهي لو قد نورويجيك انتاس ايان مركا حيوك ساري دونا مانتا سيدي اعد كوبران لحيدين اما سيدا اقوفي عن ان اشريح لها ام انت ان اقودة ان كشر روحو سيد افهانتان ايان رب هادي اعد كو عصبتها جنال كينا او اعتها مركي كو قوه ريسي او اعد سواب وقتي جنال كينا سودو سبسكرايب له سيد اوهيشد عشردان ايكو وكالي اصوار ايقنو هادي اعد كمي تهي ارددي هوري وقو حرنيد عشردان اكو تحنا اعد كهشي عشر كان مانتا انصور ايقاي سودو كالي سودو لايك سار سي شير غري سودو كالي كاقب قادة قيبت كومنتيغا si aanu ogaano inaad cashirka fahantay ee aad la socotay. Okay, hadda saad arkaysan saacada waxay ku taagantahay clock ah tool 12:00 duhurnimo ay ku taagantahay. Waa markaan saacada markay hageyso laga bilaabo halkaan ilaa halkaan. Tan soo socotana waxay hageysa halkaan ilaa halkaan. Okay, hadda waxay ku taagantahay saacadi 12:00 duhurnimo ay ka taagantahay. Boona ma galeyso, overna ma galeyso. sidaa darteed saacadda buuxda ayaad sheegaysaa sidoo kale markay saacadda hal tahay sidoo kale markay saacadda hal tahay iyadana sidoo kale boo ma galeyso over ma galeyso in halkii iyo saacadda soo socota ayaad sheegi doontaa okay hadda waxay dhaaftay saacadii 5 daqiiqo ayay dhaaftay maadaama 5 daqiiqo 12:00 duhurnimo ay dhaaftay waxaan isticmaalaynaa over waxaan leenahay clock a 5 over 12 5 over 12 5 daqiiqo ayay dhaaftay clocka 12 clocka t over 12 toban daqiiqo ayay dhaaftay clocka 12 waa simple way fududahay af Soomaaliga baan ku dhahnaa sidoo kale ingiliishkana waan ku dhahnaa clocka quart over 12 halkaan waa marka xuduudda meesha ka bilaabanayso hadda waxa la dhahay saacadda waxay tilmaamaysaa in ay rubi dhaaftay 12:00 duhurnimo rubi ayay dhaaftay 12:00 duhurnimo waa wali waa normal ayaan ku jirnaa saacadda waa caadi waana meesha aan xuduuda ay ka bilaabanayso xisaabta adag xisaabta marka bilaabanayso waxa weeyaan laba qayb ayaan u kala qaadi doonaa qaybtan markay boo bilaabato qaybta koowaad waxa weeyaan oo aad ku baraneysid qaybtan waxa weeyaan saacadda soo socota ayaa tilmaamaysa 20 daqiiqo marka saacadda ay gaarto salaanta quart over kan tilmaanay okay aan soconno
هذا ساعدة وحي قارتي لباتن دقيقة أي دافتي لبي طبنك دهورنمو سيدا درتيد لباتن دقيقة مركي دافتو ساعد كستمركي لباتن دقيقة دافتو ساعد دي هوري وادس ديسين وحد آدي ساعد سو سعوتو وميلها أو أدك إدتك كو أدك إن لا آدو ساعد سو سعوتو إن واحد جرى لغة إنجليش كمركا حساب تأت كبرنيس لغة إنجليش إدتك صابرت ويقانا واحد جرى إن لغة إنجليش كو حلو هذا run to the nearest number أو أه إن إنا دو عررتد لنبر كوكوبولو تسالها مركا أتاقن تهي شان مركا تراهد شان مركا تراهد لبا حساب إياد هيستا أما واحد هيستا طبن أما واحد هيستا شان أوكي شان لح تضبا إنتا أود حيس مركا شان لح تضبا مركا حساب تهتد كجرتد هدي لو ده run to the nearest number وحدو عرسا شان لنبر كوكوبولو شان أو أه حدك هدي سيديد لغارو سيديد سغال طبن وحدو عرسا مركا run to the nearest number وطبن معناها انجليش دات حسابتك صبرت ويا قانان هدي هي ستيد سديتن وحدي استا العق اما سديتن هدي لو غدا run to the nearest number سديتن مش او غدو ادو عرسا ادو بقول كفيرنيس وحاويان بقول ان ادو عرد صبتو هدا او سو لابتد كونتون كما سو غاريس سو بقول كادو عرسا مركا run to the nearest number الله سدو كلا حسابته aan markay noqoto saacad hor wajiga aad ay ugu dhowdahay run to the nearest number kaas tusaale isaas aan kuulay waxa weeyaan saacad hada markaa soo sheegayna in laga soo bilaabo clock toll ilaa ay ka timaado clock kaad ay ka timaado waxaan sheegayna kale 15 iyo 5 ayaan sheegnay iyo 15 laakiin ma dhihin 8 daqiiqo dhaafta ma dhihin sababtoo ah run to the nearest number aan sameeyna markaa 5 daqiiqo dhaaf 5 ayaan sheegayna okay markay 5 daqiiqo dhaafto wixii 5 daqiiqo dambe 15 ayaan sheegayna طبعًا كيف حكيت دمشان طبعًا كان شيء يعني معنا أساس أي أولود هاي أوكي مدة كله حسابته مركي نقطة مركي نقطة ساعدة صوصعته لبعتن دقيقة هدي ساعدة دافته ساعدة صوصعته أيد آديس ساعدة تكتوى استيسين لبيت طبعًا كوا استيسين إت أيد آديس مرك كلوك إت وكود الظهر نمو سو مرك هدي أتجرت ساعدة لبعتن دقيقة دقيقة أيد دافته واحد وقتها ساعدة صوصعته الجارة بقينا شيبتد أنت كلمن إيو حل أو أه نص ساعة لما دابا وامي مركا هلكا مركا ايمات او اه بيكوز مركا اتراهديد وحا ديمن مركا رفت انا دهديد ساعه هادو حي دمن 10 دقيقه ايا وحي كدمن تانو ساعه اي اد ليدحاي صرا 10 دقيقه كلوكا تسالهان كلوكا اتي بو هل ات 10 دقيقه ايا وحا كدمن نص ساعه اسعد كلوكا ات اسعد كود دهورن ما اسعد اي نص ساعه كدمن تان سومالان مركا تان كترجم وحي نقنيسا labay tobankii ee barka duhurnimo waxa ka dhiman 10 daqiiqo Soomaalida ku dirtimo waxay noqonaysaa 12:10 ee barka duhurnimo waxa ka dhiman 10 daqiiqo sabtaan saa u dhahayna marka waxay tahay sabta luqada Norwegian waxay agoodisiinaysa poodan maadaama pool la isticmaalayo halna la isticmaalayo saacad soo socotana la isticmaalayo waa in la isku hagaajiyo si la isku hagaajiyo ayaa saa ku noqoto clock a t po hal et waana meelaha ugu muhiimsan ee laga fahmi karo saacadda in laga fahmo loogu tala galay okay hadda clockada waxay tagtay sad arkaysan 25 daqiiqo ay dhaaftay madama 25 daqiiqo ay dhaaftay 30 daqiiqo ama nus saaci 10 ka dhinaa 10 wax ka yara ka dhinaa 5 ka dhinaanaysa hadda waxaan leenaa marka clocka a 5:00 sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa clockada weli aan la gaarno et ahayn ayaan soo qaadanaynaa waxaan leenahay 5 daqiiqo ayaa ka dhiman nus saac ka dhiman kooda duhurnimo Norwegian markaan sharaxay waxay noqonaysaa 5 daqiiqo ayaa ka dhiman nus saac ka dhiman kooda duhurnimo af Soomaali marka u turjumo marka waxay noqonaysaa 12:10 iyo barkii duhurnimo 5 daqiiqo ayaa ka dhiman soo halkan marka boo ayaan isticmaaleena marka aan gaarno hal marka gaarno oo halka u buuxsamo nus saac ama 30 daqiiqo marka u buuxsamo boodan way naga hareysa laakiin waxa aan naga hareyna waxa weeyaan koow in saacadii soo socoto aan tilmaano iyo labo in halkii uu nala socdo way nala soconaysa halkii madama halka ay nala socoto waxaan marka u gudbeynaa halka kale oo aad arkaysan had way buuxdaa waxaan leenahay clock a 1:00 hada marka clock had waxay tilmaamaysaa sida saxda ah marka af Soomaali lagu dhaho waxay tilmaamaysaa 12:10 iyo barka duhurnimo ama waxaan dhigi karnaa nus saac ayaa ka dhiman kooda duhurnimo soo marka luqada Norwegian marka waxay isticmaalaan nus saac ayaa ka dhiman kooda duhurnimo waxay dhigaan clock a 1:00 kuu tuman waxa ka dhiman kooda duhurnimo nus saac ayaa ka dhiman sida darteed po way naga harta marka over ayaan u gudbeynaa over oo ah qaybtan isla qaybtan sidoo kale waxaan hagi doona nus saac iyo waxaan hagi doona
ساعد soo socod ila aan ka gaarin 40 daqiiqo 40 daqiiqo markii la gaaro labada qaybood way naga dhamaadeen sidoo kale hal way naga dhamaatay waxaan aadina saacad weyn iyo labada qayb oo hoggaanka ay u heysaa saacada kore halka labada qayb ay hoggaanku u heysaa marka iyo saacad soo socod ay hoggaanku u heysaa okay waxaan leenahay marka clocka ah 5:00 in waxaan halkan ku soo qaadanay 5 daqiiqo ayaa ka dhiman 12:00 duhurnimo iyo bar sidoo kale waxaan dhahnay 10 daqiiqo ayaa ka dhiman 12:00 duhurnimo iyo bar 5 daqiiqo ayaa ka dhiman 12:00 duhurnimo iyo bar anagoo marka Norwich ahaan aadeen saacad soo socota marka saacad ay buuxsanto waxaan dhahnay 1:00 markaan dhaafnay marka waxaan oo bilaabanay hadana in ila 4:00 aan ka gaareen 2:00 ayaa ku jirto marna waxaan leenahay 5 ayaa ka dhiman mar waxaan leenahay 5 ayaa dhaaftay nus saac marna waxaan leenahay 10 ayaa dhaaftay nus saac okay 3:05 markay saacada tilmaamaysaa sidaad aad aragtaan waxaan leenahay clocka 5:30 saacada waxay tilmaamaysaa ama gooshatada waxay tilmaamaysaa in saacada ay dhaaftay 3:05 daqiiqo 12:00 duhurnimo af Soomaali saasay noqonaysaa laakiin iyaga markay Norwegian noqoto clocka 8 ayaa inta ka dhiman tahay ayaan tilmaamaynaa waxaan noo socda halkii ayaa welin hagaayo oo aan ku jirnaa maxayad xuduudiisa hadda xuduuda halka waxay noogu egtahay 4:00 inoogu egtahay 4:00 hadaan dhaafno xuduudiyan labadan xuduudood waan ka baxnaa waana labada ugu adagsan idin sheeg clocka a t/8 hadda marka waxaan dhahnay maadaama 4:00 daqiiqo ay dhaaftay 12:00 duhurnimo waxaan leenahay saacada waxay tilmaamaysaa 10 daqiiqo inay dhaaftay nus saaci ka dhina kooda duhurnimo 10 daqiiqo ayay dhaaftay nus saaci ka dhina kooda duhurnimo ama waxaan leenahay 10 daqiiqo ayay dhaaftay kooda iyo barka 10 daqiiqo ama waxaan leenahay 10 daqiiqo ayay dhaaftay 12:00 iyo barka duhurnimo ayaa 10 daqiiqo dhaaftay marka 4:00 daqiiqo sababta 3 daqiiqo ila 4:10 daqiiqo ayaa u dhaxaysa 3 daqiiqo 3 daqiiqo ila 3:15 daqiiqo ayaa u dhaxaysa marka waa sidaas sidan ku soconayna hadda marka labada ugu adkeed waa dhaafnay waxaan gaarinaa marka kafateerki ugu dambeeyay oo aan isticmaaleyna bo iyo saacad soo socoto waxaan leenahay ama ay noqonaysaa sidan clocka 1:15 saacada hadda waxay tilmaamaysaa kooda duhurnimo rubi dhiman oo sida caada af Soomaali baan dhihi karnaa kooda duhurnimo rubi ah ka dhiman labadan marka waa labada ugu fudsan idin sheeg rubi ah ka dhiman laakiin halkan 1:00 iyo over 1:00 iyo over 2:00 ay ahayd marka labadan ugu adag hadda way fududa marka waxaan dhahnay rubi ayaa ka dhiman kooda duhurnimo saacad soo socota ayaan weli abaareyna waxaan leenahay sidoo kale hadda 5 daqiiqo okay hadda waxaan leenahay clocka t/8 toban daqiiqo ayaa hadda ka dhiman hadda oo waxa soo dhaafnay waxa sheegnay rubi ka dhiman tahay hadda waa iyo 10 daqiiqo ay saacada tilmaamaysaa hadda tilmaamaysaa 12:00 duhurnimo iyo 10 daqiiqo isla markaana waxaan leenahay 10 daqiiqo ayaa ka dhiman saacada soo socota ee ah kooda duhurnimo okay hadda marka 5 daqiiqo ka dhiman tahay saacada 5 daqiiqo ka dhiman waxaan leenahay clocka 5:08 5 daqiiqo ayaa ka dhiman macnaheedu waxay ku tusaysaa hadda labadan qaybo ma adko tan waxay dhaaftay tan waxay dhiman tahay laakiin labadan ayaa ugu adag waxaan idin sheegay okay qaybtan marka hadda waa qaybtan ugu gudbayno qaybta labaad tusaalooyinka macnaha wixii aan soo sharaxay tusaalan idin ku siinay waxaan idin diri vis clocka 2 tusaalahan clockadii ama saacada hadda 2 ay tilmaamaysa etter kwart over 2 marka laga soo gudbo 12:00 in ay rubi dhaaftay wixii ka dambay vil vi brucker 3 saacada soo socotan aadina oo ahayd run to the nearest o'clock saacada ugu dhow ayaan u arreynaa okay vis clocka 3 tusaalahan hadii clocka ay 3 tahay etter kwart over 3 kadib marka ay noqoto 3 markay dhaafto rubi vi 3 markay dhaafto rubi vil vi brucker 4 clockada soo socotan aadina oo 4 ah macnaheedu waa sharciga u yaala ama regalka u yaalo wixii ka dambeeyo rubiga oo ah 20 daqiiqo saacada haday dhaafto in saacada la soo qaadanay ee tahay saacada wali aan la gaarin ee soo socoto dabcan hadii sharcigaas aad fahantid saacada luqadda Norwegian-ga ma adko way fududaanaysaa okay hadda marka exactly qaybtan waxaan ku cabireynaa marka saacada buuxda oo heelka ahayd inay labadan qaybood ay hoggaaminayso iyo saacada nus saac ahayd ee halka ahayd inay labadan qaybood hoggaaminayso sida aan soo sharaxay okay qaybtan marka waxaan dhahnay qaybtan waxaan dhahnay marka
halkaas wixii ka bilowday ilaa halka laga gaaray waxaan isticmaaleynaa over ama over waxaan leenahay fem ama over t ama over quart over ayaan leenahay okay waa fududahay symbol waa saacadaas weynana hagees laakiin quart wixii ka dambeeyo waxaan aadeynaa wixii 20 daqiiqo in saacadda ay dhaafto isla markaana saacadda soo socoto ee ah hadda maadaama 2 ay tahay 3 ayaan aadeynaa waxaan leenahay t bo hal 3 t bo hal 3 annagoo marka isticmaaleyno halki 10 daqiiqo ayaa ka dhiman nus saaca ka dhiman clock 3 af Soomaali hadii aanu dhigo 10 daqiiqo ayaa ka dhiman 2 iyo barka duhurnimo okay talabaad oo ah idana bo fem bo ah waxaan leenahay waxay dhaaftay maadaama 25 daqiiqo saacadda ay dhaaftay waxaan leenahay fem bo clock ah fem bo hal et 5 daqiiqo ayaa ka dhiman nus saaca ka dhiman 3 galabnimo isla markaana waxay noqonaysaa 2 iyo barka duhurnimo 5 daqiiqo ayaa ka dhiman marka ay 2 iyo barka noqoto way buuxsantay clock ah 1:30 intaas waxaan ku soo qaadanay bo iyo halkii anagu isticmaaleena isla markaana u carreyna saacadda soo socota halkan waxaan ku qaadanayna marka over anagu isticmaaleena iyo hal iyo saacadda soo socota 3 anagu isticmaaleena qaybtan ku qaadanayna tusaale waxaan leenahay clock ah 5 over 1:30 nus saaca ka dhiman 3 galabnimo waxa ay dhaaftay 5 daqiiqo ama waxaan leenahay 2 iyo barka duhurnimo waxay dhaaftay 5 daqiiqo hadba sida adiga aad u fahmi kartid sidoo kale marka ay noqoto 3 imxeed qaybta u xigta oo xuduudan garansaha ama xuduudu ah 2 qaybood oo ah 20 saacadda markay dhaafto rubik 20 daqiiqo iyo 4 intii ka gaarayso waa 2 ugu adag ee isticmaaleena hal iyo saacadda soo socoto iyo over iyo po iyo over ayaan isticmaaleena taas marka hadda waxaan leenahay qaybtan maadaama iyo 40 daqiiqo saacadda ku taan t over hal tiree t over hal tiree waxaan leenahay nus saaci ka dhinaa tiree waxa ay dhaaftay 10 daqiiqo ama af Soomaali hadii aan u dhigo 2 iyo barka duhurnimo waxay dhaaftay 10 daqiiqo oo 40 daqiiqo ay la marayaa softa 30 waxaa lagu daraa 30 40 waxa u dhaxeeya 10 daqiiqo 10 daqiiqo ayaa meesha soo galeysa marka kwarteerki imaato ama nus saac ugu dambeeyay way ka fududaanaysa waxa naga haraayo inaan isticmaalno halkii waxa naga haraayo inaan isticmaalno over waxaan aadeynaa po clock quart po 3 trubi ayaa dhimantahay 3 clock t po 3 10 daqiiqo ayaa dhimantahay 3 clock ah 5:30 15 daqiiqo ayay dhimantahay clock 3 markay ku dhacdana clock ah 3 kadib markay dhaafto hadana halkaas ay u dhaaftay waxa ugu muhiimsan waxay tahay labadan qof kasta uu baran kara tan waxaan sheegayna saacadda dhaaftay inta daqiiqo dhaaftay tan waxaan sheegayna saacad soo socota inta daqiiqo dhimantahay laakiin labadan ayaa ugu adag hadii marka labadan aan ku laabto markale waxaan rabaa ardayda maanta 10 daawato fadlan ardayda 10 daawatay in ay xoog saaraan labadan inay ka soo shaqeeyaan labadan waa muhiim inaan ogaado inaad fahanteen sababta aan saa u leeyahay waxay tahay in markii aan ka shaqeynaa vocational blaring in ardayda wax ugu adkaa Soomaalida ah waxay ahayd marka ay noqoto labadan sababtoo ah in ay dhahaan halkii iyo saacadda soo socota iyo nus saac halka ka dhimta qashanta ka dhimi waxas way ku adagtay because ma aanu baranin marka xisaabta meesha ugu adag ama clockada markay clocka ay noqoto ama imtixaanaadka lagu galay meesha ugu adag labadaan ay ahayd si aan markuu u ogaado ardayda ku xiran jurnaalka inay labadaan fahmeen waxaan rabaa ardayda daawatay cashirkan qaybta hoose u deg hadii aad ka mid tahay ardayda daawatay soo qor ku soo qor hadii aad fahantay saacadda waxay tilmaamaysaa tusaale ahaan inaad saacaddeeda soo qorto kelima ah waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa clocka t po hal tu clock at po hal fem clock at po hal ni clock ad waxa laga rabaa inaad fahantay nus saacan ay 20 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo u dhaxeyso 20 daqiiqo saacadan ay dhaaftay ilaa 40 daqiiqo waxa u dhaxey sida aad u maamuli kartid inaa ogaado ayaan rabaa ama sida aad u kontrooli kartid inaan ogaado ayaan rabaa waxaan rabaa ardayda marka cashirkan soo qaadatay ama cashirkan maanta daawanaya dhageysanayo waxa ugu muhiimsan aan rabaa inaan idin la wadaago waxay tahay
xiriirka u dhaxeeyo macalinka iyo ardayda inuu mar walba uu yahay xiriir aada isugu dhow ama close uu yahay aada bay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa cashir badan cashiraan soo diyaariyaa, isbuuci hal mar aan soo geliyaa, waqtigaan soo geliyaa waan soo diyaariyaa, waan soo duubaa, waan soo edit gareeyaa, markaan diyaariyo waan soo geliyaa anigoo ku faraxsan ugu yaraan ilmo ama arday Soomaali inay wax iga bartaan. Laakiin haddana marka aan arko cashirkii cid ka hadashiba inaysan jirin, cid soo qaadaba inay jirin, isla markii waxa igu soo dhacaysa dadka daawado dhan wax fahmi malaha cashirkan, adunba iska daaleyso energy iska bixinaysa wax fahmi malaha. Because haddii ardayda ay fahmeen meesha u dambeyso aan kusoo qaato halaga soo shaqeeya ama hala soo qoro, hadda cashirka u dambeeyey tusaale ahaan markaa idin geeyo cashirka u dambeeyey waxaan soo geliyey, saad arkaysaan 30 January ayaan soo geliyey oo ahayd maalin sabti ah, isbuuci hore lasoo dhaafan soo geliyey. Waxaan kaga hadlayay buule guriga iyo guriga dhexdiisa, alaabta ama agabka khala aan isticmaalno magacyadooda iyo sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan soo geliyey sheeko oo markaasi sheeko ahayd sida qofkan guriga uu iibsaday sheeko ahayd. Waxaan kusoo qaybta ugu dambeysa kusoo qaatay fadlan inaad isku daydaan inaad soo qortaan si aan u ogaado inaad wax ka qori kartaan. Ilaah baa idinku dhaarshay hoos u dega. Keli 2 qof bis ayaa reaction ka bixisay oo ah Xafso Cabdiraxmaan oo tiri waa mahadsan tahay macalin, mahadsanid macalin. Iyo sidoo kale Nuur Xasan, Nuur Xasan aad u mahadsan tahay tuusan tag, casharada si fiican uga qayb qaadataa, waana dareemi karaa inaad fahantay. Oo yiri yaay var den foshta som skriv har takhalo. Labada qof bis ayaa cashirkii dhammaa ee aan u diray ardayda inay soo qoraan oo ay halkan commentiga ula wadaagana u diray, labadaas qof bis ayaa kasoo qortay oo weliba aan cashir ahaynoo kali mahad celin. Reactionka qayb ay ka tahay runtii aadan ugu mahad celina labadaba, ardayda daawatay ama dadka daawadayna. Dadka daawadayna waa 424 qof ayaa daawatay, 424 qof, in kali 2 qof bis ah ay qaybta hoose commentiga intay u degaan ay wax soo qoraan. I don't know, ma garanayo kulay inaad fahmina oo u badan tahay. Anigu kulay saasan qiyaasay inaad waxba ka fahmin cashirka ee aad iska daawateen ama aad isdhaafiseen, labadaas bay mid tahay. Waa mahadsantiin ardayda ama qofka saaro like qaybta editingka markaan tago, waan arkayaa qofka saaray like iyo qofka inta u daawada aan like saaray, labadaba waan arkayaa. Macno badan marka iyo ma sameyneyso, waa u mahad celinaya inta like saartay. Laakiin inta aan wax soo qorin ayaa badan, waan ka qayb qaadanin cashirkii lagsihii aan diray, lagsihii aan diray oo aan iri qaybta u hoosay u dega kusoo qoro, buuli kasoo sheekeeya ama gurigiina kasoo sheekeeya ama qoraalkan aniga aan soo dhiga kasoo qaata oo soo qoro dib usoo qoro, ma jirto qof soo qoray. Taas marka waxay tusaysaa xiriirka macalinka iyo ardayda inuusan fiicnayn, xiriirka macalinka iyo ardayda in macalinkii uu iska hadlaayo uu dabcan yahay isaga macalin aan fiicnayn oo dadka wax fahansiineynin, inuu isaga yahay macalin aan dadka dantooda garanaynin oo isaga dantiisa kale garanaya inuu yahay, inuu macalinkii yahay macalin waxa uu sheegay aan la fahmaynin, iyo in ardaydii ay yihiin arday laysiyaal ah, inay ardaydii yihiin arday aan cashirkii waqti gelinaynin, arday inay yihiin arday aanan ka warqabin waxa laga hadlaayo, labadaas bay mid tahay. Marka haddii aniga aan ahay macalin aan dadka wax fahansiineynin ama af Soomaali ahaan, af Soomaaligiisa uusan wacneyn, ama sharaxaad ahaan iyo macalin ahaan waxa uu sharaxayo aysan ahayn wax dadka gelaya ay ahayn, taas eeda aniga ayaa iska leh dabcan, idinka ilama qaadanaysaan. Waxaana haddii taas ay tahay in garaa la gelinayaa casharada aan waqtiga soo geliyay oo aadan waxba ka fahmin ama aadan reaction ka bixinin, inaan ana sabab u noqday. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay ardayda ku xiran cashirkeena maanta, waxaan rabaa qaybta hoose ee commentiga qof walba oo cashirkan daawada inuu u dego, isla markaana uu kasoo shaqeeyo ama kusoo qoro labada qaybood ee ugu adag ee klokada ay ka kooban tahay, oo ah labada qaybood ugu adag ee aan sheegay in klokada af Soomaali ahaan ay ku adag tahay, oo ah marka saacadda gaarto 20 daqiiqo markay saacadda dhaafto ilaa ay ka gaarayso 40 daqiiqo, labada saacadood tan lasoo dhaafay iyo tan soo socota inta u dhexeysa sida loo isticmaalay 10 daqiiqo, nus saaci 10 daqiiqo ayaa dhaaftay, nus saaci 15 daqiiqo ayaa dhaaftay, nus saaci waxaa ka dhiman 10 daqiiqo, nus saaci waxaa ka dhiman, iyo saacada soo socota. Waxaan rabaa inaad inshaallah kusoo qortaan ardayda daawaday cashirka ee fahmay qaybta u hoose inaad kusoo qortaan. Waxaana mar kale idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay tan iyo intaan ku kulmi doono cashirkan lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, jannada ayaa inoo ballan ah.